سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن سلطان ديري او كميدا سلاادينتا سومالان او رئيس غار كوسيني غودها مغاردا هرغيسا مقبهيا عالمي بدا عصون 4 تي في ايا وحو كهادلي شركه كسودا مغاردا بروسلس اي دالكا بلجينكا يا قيب غالكا او كقيب غلي غودوميا حسوغا معارض كيعود انجينير فيصل علي ورابي يا هادلي دوان كسويداي مدحوينها سومالان مودنا موسى بيحي عبد اي كوسابسنا اسلا غودوميا حسوغا معارض كيعود انجينير فيصل علي ورابي iyo sidoo kale shirka nabadeynta ee deegaanka Ciilafoon oo muddo 3 sano dib u dhacay ay sidoo kale waxa uu ka hadlay Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciiro oo sheegay inaanu ka qayb galin doorashooyinka xisbigiisa ilaa ay la beddelo komishanka doorashooyinka Soomaaliland sidoo kale Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay ismaan dhaaf ka dhaxay labada xisbi oo kulmiye wadani oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo sheegay inay doorasho qayb galeen ilaa ay komishanka la beddelo halka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdina oo sheegay in doorasho dalkani ka qabsoomi doonto ugu horeyna waxa uu Sultan Maxamed Sultan Cabdiraxmaan oo ka hadlay shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgian iyo ka qayb galka uu ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod engineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi bal sidee u arkaan ka salaad iyo ahaan walaal markii horeysa waa shir de umada Soomaaliyeed loo qabanayay oo Soomaaliland aanay shaqo ku lahayn taas waa markii koowaad Soomaaliya Soomaaliyana Soomaaliland oo ay u hanqaltaagto hawl ka badan baa u taala oo qabiyada Muqdisho oo quraata taala yaani wax sanawad ka soo socda dhamaanaya maaha walaalheen inagoon xumaan la jecelinayay intaasan oran lahaa ta engineer Faisal Cali Xuseen Cilmi Faisal Cali Waraabe runtii waa shakhsi ku adag Soomaalinimada anigu deyntaan sidaan ku aqaanay waqti dheer buu inala joogay ragii multi-party system-ka jideeyay weeye suura geliyay dalkani inay doorashooyin xisaab fara badan nidaamka ay laga furo xisbigii ugu horeeyay sasajilay buu kamid ahaa xisbigiisu hase yeeshee waxa weeye marka arin talaabo noocan oo kale uu qaadayo deqarankii buu matalayaa Faisal oo qof caadi ama aha nacam waa immunity buu leeyahay waa hoggaamiye xisbi mucaarida oo taageerada ummadeed buu haystaa marka saas oo kale tahay in tala qaran uu ku tago wada wax la isloogiyaa asxaabta kale iyo xukuumadda waa ay loogihiin inuu ku tago weeye balse dee waynu ka dursugaynaa kolay imaatinkiisana waynu sugi doonaa wixii noo warabana waynu arki doonaa oo la isaga iman doonaa oo la iska arki oo la isaga iman doonaa hadde noqon mayso macna talaabo la qaaday ama aha ujeedadu yadoo waa laga wada hadli doonaa uma anagu u macnaystay marka kolay dee waa mas'uuliyiintii qaranka ugu sarreysay oo madaxweynada xukuumadii la doortay talada ummada haysay iyo dee xisbiga xilxaakimkii buu dee hoggaamiyay wiya Faisal Cali Waraabana de isaguna nin miisaankiisa la hoggaamiyay xisbi qaran marka kulayday inay iska arki doonaan oo ka wada xajin doonaan oo anagu u qaatay isagu hadalkiisa sidoo Sultan Maxamed Sultan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay ismaan dhaaf ka dhaxay labada xisbi oo kulmiye iyo wadani kaas oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciiro uu sheegay inaan doorasho qayb galin ilaa isbeddel komishanka doorashooyinka lagu sameeyo halka madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiyana uu sheegay in doorasho dalkani ka qabsoomi doonto bal salaadii ahaan sidee u arkaan arintaasi waa in wax walba laga midoobo aragti midaysan laga yeeshay wax waliba ku qurux badan yihiin waxana wanaagsan wixii hadii wax tabashii ay jiraan in kulli la iska arko madaxda qaranku iyagoon iclaanka waxba isu marin si hoose ay isaga arkaan maadaama masiirkii ummada iyagu day mas'uul ka yihiin mucaarid iyo muxaafidba kulli in si hoose oo degan wax walba loo dhameeyo oo aan iclaanka waxyaabaha qaar kood laysu maday wixii masiirka ummada taabanaya ayuu maan ku talin lahaa waxaan ku rajaynayaa kullayda inay dhamaan doon gabagabadii wareysigaasi uu siinayay Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV ayaa waxa uu kaga hadlay shirka nabadeynta ee ka socda deegaanka Ciilafoon oo dib u dhac uu ku yimid maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba hadii uu dib u dhaco waxa wanaagsan in laga bogto marka taa waan ku hambalyeynayaa shirgudoonka shirka hagaya iyo ergooyinka ka qayb galay maslaxadda ummadaasi meeshaasi u tagayba waa dhibaatooyin badan ba ummada soo dhex maray oo muddo 2 sanadood ba soo noqnoqonaysa colaadaasi marka in la xado oo hoos loo eego oo arintaasi la naaqisho oo maalin 2 iyo 3 ba dib loo dhiga waxaan u qabaa inay tahay ka bogasho iyo arintaasi in laga fiirsado oo deesimug iyo miisaan loo eego dawadoodiisa loo helo marka wax dhiba uma arko 2 3 4 5 isho dib u dhaco ama beelaha codsada ama labada beelood baha codsadaane waxaan u arkaa in ergada ka qabashay inay ka bogonaysa arintaasi biidni Ilaahay Tacaala si guul iyo gubanimana ay ku soo dhamaan doonto ergadaasina ergadii ugu ballaarnayd ee Soomaaliland maanta halka ka joogta waxaan u rajaynayaa inay si sharaf iyo karaamo iyo milgi ku jirto ay u talin doonaan ummaduna ka aqbali doonto arintii Ciilafoon ay naga soo afgooyi doonto laakiin deyn loo samro oo la sugo ayuu baa ku qurux badan anigoo aan ka hor dhacayn ergadu waxay soo saar doonto وخضر اسماعيل محمد خضر دمار يا مستفى ابوان كان مقبهيه عالميه بدعس 140 في مقاله هرقيسه